بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما أنت وي تاريخ تهي لحية تبنكا بشا أغس سنة كان لبضاكم يلبي لباتنكا وحمال انتي لحاد حلان لبوري أو كلاه أحمد سكي إبراهيم إي عبد الناصر عبد النور أو كوضة ترسان تلفيشكا هوريال 24 تي في كواس وحبسك الله تحابي كوبي تبنكي بشان أو كوبي أغنيت خميستي ومدهراديو كده عيين مقالد هرقيسة عاصمة تمورية الصومالي لان iyagoo si fashar ah darra ah xabsiga loogu taxabay ama loo xulay iyagoo gudanaya waajibaadkooda shaqo ee ah in ay dhacdooyinkii maalinta dhacay la wadaagaan bulshada oo ay u gudbiyaan umada ay warbaahinta u yihiin ururka saxafiyinta Soomaaliland ee Soolja aad iyo aad buu u xunyahay arintaas si kulna waan u cambaareynaynaa iyadoo ay sidaas tahay oo aanan ogeyn wax dambi ah oo ay geysteen wariyashaasi oo ay nala wadaageen hay'adaha ku shaqada leh oo ay u xiran yihiin oo aan kiis lagu oogin oo aan la dhageysan wax dacwada ho iyo ka dhan ah wariyashaas aadnaan uga xunahay siday tahayna aan u cambaareynayno Soolja ahaan. Waxaan ugu baaqaynaa hay'adaha dowladda ee arrintan ay khusayso in si degdeg ah xurriyadooda loogu soo celiyo wariyashaas labada wariye ee ka wada tirsan telefishinka madaxa bannaan ee Horyaal 24 TV oo ka mid ah warbaahinta Soomaaliland ka hawlgasha. waxaan u aragnaa tacaddi iyo in aan sharciga loo marin qaabka loo xulay, qaabka loo hayo, iyo qaabka loo dhaadhiciyey ee wasifo aanan fahmin weli alaan, iyadoo uu sharcigu dhigayo in qofka muwaadinkii haddii uu dembi galo iyo haddii la tumaba sifo sharci loo maro xaligiisa oo istifaaco isagoo dabada jooga haddii aanu dembi gacmaha kula jirin. Waxaan u aragnaa maadaama aanay dembi gacmaha kula jirin kiis lagu soo oogay iyo cid dacwad u haysato nu ognahay ilaa haddana aanay jirin qaabka loo xulay inay ahayd qaab sharciga baalmarsan, qaabka loo hayaana inay tahay qaab sharciga baalmarsan. Sidaa awgeed waxaan ku baaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaad baanu dowladda ugu baaqaynaa in sharciga loo hoggaansamo nimankan haddii ay jirto dacwad ama dembi ay galeen oo aanan ogeyn ama aanan lala wadaagin waa in nidaamka sharcigu waajibiyey si degdeg ah loo mariyaa. Haddii aan sida aan ku ognay ay bilaa dambi yihiin oo loo qabsaday mudaharaadkay duubayeen waa in si degdeg ah xurriyadooda loogu soo celiyaa. Mudaharaadka dowladda fasaxday mudaharaadayaal may ahayn, wariyaal shaqadoodii gudanayay ahaayeen, wariyeeyo sawir qaade. Waxaanu ku baaqaynaa in sharciga dalka lagu dhaqmo. Ma fiicna in tacaddi lagula kaco saxaafadda iyo xurriyadda qowlka. wax kasta oo tacaddi ah oo ka dhan ah oo ku dhaca saxaafadana waxaan u aragnaa waxaan sharciga dalkana waafaqsanayn, shuruucda caalamiga ah ee xorriyadda qowlka iyo saxaafadana aan waafaqsanayn. Waana ka soo horjeednaa, waxaan ku baaqaynaa in xorriyadooda si degdeg loogu soo celiyo wariyashaas. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.